وأنيقو شمسان يوسف علي ما توحان halkan idinku hayaa gabayar tix yar oo gaaban oo ka hadlaysa gabadhiya abtigeed oo ka keenay dibadaha Afrika ka keenay dibadahana keenay hablihii marka ay koreen ay isaga caasiyeen marka tixdan yar waxa la yiraahdaa abti hay oo dhan marka sidana ku bilaamaysaa haddaad aafo tahay od uurka ii dabi ibtilooyin badan iyo haddaad istidhi arrimo gaadhsii alla wuu ku arkaya abti hay oo dhan ma aflaxo ubadkaan aabba iyo ehlo garanaynin ambaqaad waxaa lagu noqdaa markaad ooda jabisaa ee ixtiraamku haddii uu kugu yar yahay abti hay oo dhan umal iyo xanuun iyo ninkii uruga taahaya afka inuu kaa dhowrara rabin ee welina aargoosan intaan ku odhan lahaa abti hay oo dhan aboorkuba dundumuu dhisaa udub la'aaneed ubadkiisana wuu ku ilaaliyaa anfac wuxuu helo adiguna ammaanaad igu ahayd iyo ubad walaashay ee eed intaad iga sheegan lahayd abti hay oo dhan abtirsiimo dad baa odaya gaadhsiiya aaraarta waxaan uga socdaa erey tusaalayne ilhaane iyo kuguma hayn erey ku dhibayaaye aaran baan kaa dhigi rabay iyo ubax la daawado aroos iyo guri baan kula jeclaa iyo aqalad leedahay adigaa ilduufee aniga hay eersan inkirtooy abaal ruuxaan lahayn waxaa lagu ilaawaa ehelka uu yahaye adiguna eed li'ide abti hay oo dhan waa gabaygaa abti hay oo dhan la yidhaa waxa uu tusaalooyin badan u yahay dad badan oo dibadaha ka keenay ubadana dhalin oo ubadkii caasiyeen markaa sidaasuu saameyn u leeyahay gabaygan abti hay oo dhan la yidhaa ee dadka qurbaha jooga ay ku qabaan dhibta ubadada ay keeneen. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa Shamsan Yusuf Ali. See you next time. Thank you.